kani waa BBC oo aad ka dhageysanaysaan wajadaha gaagaaban FM-yada magaalooyinka qaarkood iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Waafidnimada qamiso jimca soo galayso 22 Febraayo sanadka 2018 saacadda Afrikada Barina waa 9:00 fiidnimo. Barnaamijkuna waa muusiga iyo salaamaha Caawa kala aad isugu dirtaan hambalyada iyo tahniyada dhalashooyinka. Dabcan muusigi ayaan ka marnay inaad ku maqli doontaan. Waxaad kala ku maqli doontaan barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Wararka caalamkana waxa ugu waaweyn golaha amniga ee jamciyadda qurumaha ka dhaxeysa ayaa lagu wadaa in mar dhow uu ka hadlo oo uu ka doodo qaraar qabiye ah oo loola jeedo joojinta duqeynta goobaha rayidka ay ku jirto bariga quuta ee waddanka Syria. Halkani waa London. Marka hore ku soo dhawaada wararka BBC-da ee Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq. Mahadsanid Saalimin. Golaha amniga qaramada midoobay ayaa lagu wadaa mar dhow magaalada New York inuu kaga wada hadlo isla mar ahaantaana uu ka doodo qaraar qabiye ah oo looga dan leeyahay in lagu joojiyo dagaalka Suuriya. Ayaa xiriiriyaha howlaha bini'aadnimada qaramada midoobay ee dhinaca kale waxa uu ka warramay xaaladda ba'an ee ka taagan deegaanka go'doonka ku jira ee bariga quuta oo duruufaha xoog leh ku jira ay ka mid tahay iyadoo guryuhu aanay raashin iyo biyo iyo koronto midna haysan oo waliba khaas ahaan deegaanka haraste la yiraahdo dadka ku nool 180 ay ku hoosjiraan gudad dhulka hoostiisa ku yaallo ay ku gabanayaan. Qaraarkan golaha ammaanka hor yaalla waxaa diyaariyey Sweden iyo Kuwait, waxaana looga gol leeyahay sidii loo joojin lahaa muddo bilah xabadda. Waxaase ay u baahan tahay Raashiya oo taageerta hase ahaatee daqiiqadihii lasoo dhaafay, ayaa Raashiya waxay sheegtay inaanu jirinin wax heshiisa oo golaha ammaanka ee qaramada midoobay uu ka gaaray arrimaha ku saabsan xabad joojin dhinaca bini'aadamnimada ah oo dalka Suuriya ku saabsan. Dalka Maraykanka madaxa ururka ay leeyihiin dadka hubka gaarka u haysta ayaa si xoog leh u dhaliilay dadka cambaaraynaya kooxaha u ololeeya dadku inay hub haystaan. Uu yiri waxa ay doonayaan inay xadidaan xorriyadda dadka hubka haysta. Wuxuu dhaliilay wuxuu ku sheegay guuldarro ka dhalatay ammaanka iskuulada iyo qoysaska iyo nidaamka caafimaadka maskaxda iyo weliba FBI-da. Ururka NRA waxa uu si kulul u cambaareeyey dadkii oo barnaamijna ka sameeyey dadkii ka badbaaday toogashadii toddobaadkii hore iskuul u dhow magaalada Miami oo 17 qof oo arday iyo macallimiin isugu jira lagu laayay. Magaalada Nairobi maxkamad ku taalla ayaa waxaa ka fulantay dacwad lagaga soo horjeedo xeer mamnuucaya inay isu galmoodaan dadka isku jinsiga ah oo ururka u doodo xuquuqda dadkaasina uu ku doodayo in xeerkaasi oo la sameeyey bariga Ingiriiska gumaysan jiray waddanka la baabi'iyo. Hase ahaatee ururada diinta ee Kristanka iyo Islaamku ay iyagu doonayaan xeerkan mamnuucaya isu galmoodka dadka isku jinsiga ah inaan la baabi'in oo lagu sii dhiqmo uu isu jiro. Dalka South Africana mas-uuliyiinta caafimaadku waxay sheegeen in sanadkan dad gaaraya 172 qof ay u dhinteen bakteeriyada cunnada ka dhalata oo la yiraahdo listeria. 900 oo qof ayaa bakteeriyadaasi ay asiibtay, badankooduna waxay ku nool yihiin agagaarka Johannesburg. Dalka Masar maxkamad ayaa dil ku xukuntay 22 qof oo lagu helay dembiyo argagax. Waxaa lagu helay eeda ay ka mid yihiin inay shirqulayeen sidii si bareere loogu khaalijin lahaa xubno ka tirsan ciidamada biliska iyo militariga dalka. Dalkan Britain, nin iyo xaaskii asalkoodu ka soo jeeda waddanka Suudaan oo ka mid ah mintidiinta Islaamiga ah ayaa la xiray. Waxaa lagu helay shirqool ahaa inay maleegayaan weerar bombaano iyo inay dad sumeeyaan. Maxkamad ku taalla magaalada London oo eedahaasi dhageysanaysay ayaa waxaa lagu helay dadkani shirqool, waxaana ay kala yihiin Ruweyda Alxasan oo aqoonteeda cilmiga dawada ama farmashiista ah u adeegsanaysa inay gacan ku siiso ninkeeda Muniir Maxamed si loo sameeyo bombaano dadka waxyeelo lagu gaarsiiyo. Jasiiradda Seychelles ee badweynta India ayaa waxaa laga dhex abuurayaa aag ballaaran oo u gaara noolaha badda.
waxaa la xadidayaa dhaqdhaqaaqyada ay ka mid yihiin kalluumaysiga iyo saliidda in laga baaro meelahaasi ugu nugul jasiiradda si aan waxyeello uga soo gaarinin deegaanka. Taa beddelkeedana, qaar ka mid a deymihii jasiiraddaasi shiris ee lagu lahaa ayaa meelo badan oo dunida ah laga cafinaya. Waa mashruucii ugu horreeyey oo caynkana oo ay dhacdo in lagu badbaadiyo ama loo gaaryeelo deegaanka badda, waxaana ugu horreysa dalkan Seychelles. Warka caalamka ah qodobadaas ayaa ugu waaweyn. Saalimin maasanid cabdinuur, halkaad naga dhageysanaysaan waa London. Wahgaag, bal intaynan waraaqaha u gelin aan idiin soo qabta heesta ugu horeysa Caawa. Warqadda ugu horeysa haddii aan soo qabto waxay naga soo gaartay Cabdinuur Ibraahim Bile iyo xaaskiisa Hidaayo Yuusuf Maxamed iyo dhammaan reer Yuusuf Miraale oo ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo weliba asxaabtooda oo ugu horeeyo Saciid Cabdulaahi Xaaji iyo Axmed Shariif Mursal. Waxa ay tahniyad kaliya laabla ay u dirayaan saaxiib qaali ay yiraahdeen Aadan Shariif Muxsin iyo marwadiisa Xamdi Axmed Taajir oo gabadha ugu dhalatay magaalada Kismaayo. Gabadhaasina waxaa loo bixiyey Hidaayo. Soo barbar ayaanu leenahay. Warqad kale ayaa naga soo gaartay aad qurxoon Cabduqaadir Maxamed Axmed, waxaana warqadaasi ku qoran dad kale oo duwan oo tahniyad diraya, waxaana ka mid ah Cibaado Sheekh Maxamed Axmed, Cabduqaadir Sheekh Maxamed Axmed, Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Axmed, qoyska reer Cali Jabane, reer Waarasuul, reer Cumar Cabdi, reer Cismaan Jalowle, reer Warsame Xaashi iyo weliba reer Xerow Nuur. Dhammaan waxa ay tahniyad u dirayaan Faarax Daahir Axmed iyo Farxiya Salaada Farax oo arooskooda ku dhacay degmada Halgan, waxaana ay ugu ducaynayaan inuu guurkooda Ilaahay ka dhigo kii lagu liibaano ubad kheyr qaba oo barakeysana Ilaahay u kala siiyo, anaguna aamin ayaanu leenahay. Warqad kale oo qurxoon ayaa waxay naga soo gaartay oo waxaa diraya Maxamed Axmed Muuse iyo ku magadheer Maxamed Jeeke iyo Salebaan Maxamed Jaamac, Xuseen Maxamed Jaamac, Siciid Nuur Liibaan, Cabdiwahaab Dayib Sheekh Jaamac, Cabdigeesi Muxyiddiin Beledka, Sucaad Sakriye, Xamde Muuse Saalax oo iyagu kala jooga Soomaaliya, Itoobiya iyo UK. Waxaan ay leeyihiin waxaan hambalyo dhalasho waxaan u diraynaa aabe Idle Xasan iyo marwadiisa Sacaado Maxamed Jaamac oo uu wiil ugu dhashay cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Wiilkaasina waxaa loo bixiyey Maxamed Amiin Idle Xasan. Ducada wiilku waxaan u igbaday buu leeyahay daadiyaha barnaamijka, anna waxaan leeyahay soo barbaaro noqokii dalkiisa iyo dadkiisa anfaca.
warqad kale ayaa waxay naga soo gaartay oo tahniyad aroosa waxa diraya cibaado toofiq iyo nasra toofiq iyo abdullahi toofiq iyo abdi fitaah toofiq iyo dahaba ibraahim haaji iyo qadiji ibraahim haaji abd asis haaji dayiba haaji abd malik haaji kamas farax barra iyo engineer boro iyo korneel waraabe iyo hindiye dhaqane iyo uliba adey cadaani nasrakeen jaafar bashiir ibraahim shariif buulow جوهر اللوله إيو منع عبد التاجر رمان أصحاب تاسي وحي تهنيات أروس أي أدريان أروس كي أروس دا بغر كي بغر دا بيدان فراح توفيق حاجي إيو عبد عسيس محمد أروس كودو خرع عيما قال دا وجير قبل كوغوي بريئي كينيا دعا دو حقين لينا نوحلان هاي أروس كينا يقور كينا الله كاريو قور خير خبا warqad kale ayaa waxay naga soo gaartay Cabdirashiid Maxamed Umar oo jooga magaalada Ruuq iyo gobolka Awdal waxa uu leeyahay waxaan halkan ka salaamayaa dhamaan shaqaalaha laanta afka Soomaaliga ee BBC da marka xigana waxa kale oo aan salaamayaa buuri saaxiibada aan ku saaxiibnay bogga BBC Soomaali Facebook oo markaasi ku kala nool buuri daafaha dunida warqad kale ayaa iyo naga soo gaartay kamas farax barre oo jooga Gaarise waxa uu leeyahay waxaan salaan sharaf aan u dirayaa hooyada iyo xaliimo asluub wa awsulub barre wa hooyo xaliima awsulub barre iyo hooyo mariima muuse barre iyo dhamaan reer faarax barre oo kala ah maxamed faarax barre murar faarax barre shira faarax barre bila faarax barre nimca faarax barre xamdi faarax barre faayise cabdi faarax cibaado warsame gini warsame xiiray dalaac jaamac qadar cabdi iyo saaxiibka injineer boor oo yiri ruux axmed xuseen saxardiid xaashi ardaale maxamed cawil axmed dhamaan asxaabta bahwadaagta aanu ku nahay buu leeyahay bagga wa bogga BBC Somali Facebook iyo dhammaan reer farax barre dhammaan reer awsul barre oo kala jooga dunida dacaladeeda waan filayaa inay ku dhageysanayaan wa hagaag halkaad naga dhageysanaysaan waa London Maruvie, manka uya. Dad dad na imaruvie.
agaag tahniyada roos warqad ah ayaa gacantiida soo gashay waxaa dariya farxaan xuseen xasan iyo hooyo xaawo cabdullaahi iyo hooyo maryan cabdullaahi cismaan iyo amiin xasan dhamac iyo samsam dhamac iyo nasra xasan dhamac maxamed xuseen xasan xaaskiisa safiye maxamed nuur cabdi xuseen xasan iyo axmed xuseen xasan raxmo xuseen maxamed xuseen xasan umul khayr xuseen xasan faadumo cabdullaahi cismaan iyo caruurteeda maxamed cali iftiin iyo cabdiraxmaan cali iftiin iyo weliba aadan cali iftiin ciise cali iftiin bishaaro cali iftiin إدل عبد الله عثمان حسن محمد روبلي فردوس محمد روبلي سعدي محمد روبلي روبلي محمد روبلي حليمو محمد روبلي إنجنير بورو يكمس فارح بره دمان أسحب تاسي وحي تانياد أروس أيود ريان أروس كي أروس دا أمال مرسل جيدي يو أحمد حسين رمع أو أروس كودو كردعي حرد قحوتي قدقح لي دعادو حقين وحالينا هاي نقضة قوركينن ها نقضة قوري برواقو waxaa warqad kale ayaa waxay naga soo gaartay cibaado sheekh maxamed axmed abdul qadir sheekh maxamed axmed abdul rasaq sheekh maxamed axmed way iska reer cali jabane reer wa rasuul reer umar abdi reer ismaan jalawle reer warsama haashi reer xirow nuur dhamaan waxay tahniid u dirayaan faarax daahir axmed iyo farxiye salaad afrax oo arooskooda ka dhacay degmada halgan waxaana leenahay waxaan ugu duceynaynaa inuu guurkooda ilaahay ka dhigo kii lagu liibaano oo aad qeyr qabo oo barakeysan ilaahay uu kala siiyo anaguna aamin ayaan u leenahay waraqaha dhinaca facebook nagu soo gaaray waxaa noo soo diray maxamed amiin ibraahim oo isagu markaasi jooga boorama waxa uu leeyahay waxaan halkan hambalyo aroos oo qiimo leh aan xawada uga marinayaa boqorkii iyo boqoradda sadiiq carab habane iyo sareedo cabdi jaamac oo arooskoodu uu ka dhacay magaalada dubai 20kii bishan febraayo waxaana leenahay buuri noqda kuwii isku waara ubad qeyr qaba kala hela maxamed cawil axmed oo isagu jooga magaalada boosaaso waxa uu leeyahay marka hore waxaan salaamayaa buu yiri dhammaan baabahda b b c da waxa kaloo aan salaamayaa buu yiri qoyskayga reer cawil sheekh axmed asxaabta aanu bahwadaagta nahay ee bogga b b c da waxaan caawa taaniyad meher u dirayaa buu yiri yaasiin froton iyo dumaashiday buu yiri idil barqad oo meherkoodu caawa uu ka dhacay waa habeen dhowo ayuu leeyahay wuxuu ka dhacay magaalada boosaaso ducadu waa xaggiina uu leeyahay anagana waxaan leenahay noqdo kuwii uwad khayr qaba ilaahay kala siiyo isla maxamed cawil oo jooga boosaaso ayaa warqadan soo diray wuxuu leeyahy waxaan salaamayaa asxaabtayda inta muuqaygii magacayga taqaano waxaan kaloo salaamayaa buuri ardayda aanu wax la barto ee jaamacadda bariga afrika ee magaalada boosaaso waxaan leeyahay buuri jimco wanaagsan intay maqlaysa dhammaantiinba waa
hagaag warqada kale waxay naga soo gaartay aba Ismaaciil Faarax hooyo dahabo qalin le Siyaad Ismaaciil Faarax Yuusuf Ismaaciil Faarax wariye Cabdisalaan Kiyakuma Cabdiaziz Qayre Sheikh Hussein iyo Maxamed Amin Ibrahim Ismaaciil Faarax waxana ay leeyihiin waxaan u direynaa bay dhahayn wa dabcan meher iyo aroos boqorka bay dhahayn Ibrahim Ismaaciil Faarax iyo boqorada Sahra Cabdi Muhammad oo meherkoodu ka dhacay 8 Febraayo magaalada Boorame gar ahaan xaafada Jarka ay leeyihiin waa warqadan waxay naga soo gaartay muxiyiin baladka oo jooga magaalada Boorame waxa uu leeyahay waxaan tahniyad dhalasho aan u diray asxaabta kala hooyo qadro Cabdi Abdullah iyo abe Maxamuud Umar iyo sidoo kale buu wiri deeqo Maxamuud Umar nimco Maxamuud Umar abshir Maxamuud Umar ditoras najax Maxamuud Umar huda Maxamuud Umar hodan Xasan Bile Cabdi Geesi muxiyiin baladka dhamaan asxaabtaasi oo kala jooga dalka gudigiisa dibadiisa waxay tahniyad dhalasho ay u dirayaan lamaanaha kala ah Abdullahi Abbas iyo Hinde Maxamuud Umar oo gabar ay u dhalatay ariga Mareykanka gaar ahaan gobolka Missouri bay dhahayn gabadhaasi waxaa loo bixiyay Amira Amira soo barbar ayaan u leenahay anaguna waan idin salaamay dhammaan baahda BBC da gaar ahaan dadyaha barnaamijka ayaa warqadan lagu bilaabay waxaana u leeyahay waxaan salaamayaa hooyo deeqo Sheikh Abdullahi Cilmi Shirdoon iyo Habariir Maryan Sheikh Abdullahi Cilmi iyo Abaayo Sacdiyo Sheikh Abdullahi Hilowle iyo Sucaad Sheikh Abdullahi Hilowle Maryan Sheikh Abdullahi Hilowle iyo Qadiijo Sheikh Abdullahi Hilowle iyo dhammaan ilmo Sheikh Abdullahi Hilowle iyo Qaleefa Sheikh Cismaan Saciid Timir iyo Bashiir Sheikh Cismaan Saciid iyo Najla Sheikh Cismaan Saciid iyo Sahra Sheikh Cismaan Saciid iyo dhammaan ilmo Sheikh Cismaan Saciid iyo Abdi Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi iyo Ayeyo Xaliimo Faarax Macallin waa Xaliima Faarax aan dhahay iyo Macallin Cabdullaahi Bashiir oo Muuse Macallin Cabdullaahi Qudubi Injineer Cabdullaahi Cabdi Qani iyo Ustaad Axmed Cabdi Shire iyo Cabdiraxmaan Macallin Xuseen iyo Macallin Maxamed Abshir dhammaantood waxa ay hambalyo aroos ay dadkaasi ay hawada u marinayaan lamaanaha iscalmaday ee kala ah Sheikh Cabdul Qaadir Sheikh Cabdullaahi Hilowle iyo marwadiisa Saciida Daahir Cali oo arooskoodu uu ka dhacay Caawa Jimcaha taariikhdu ay tahay 23 Febraayo waa isla Caawa hadde taariikhduna ay tahay waxa uu ka dhacay dariiqada Marqama dabcan Soomaali sheegin halkii uu ka dhacay ducadu waa xaqiina ay leeyihiin anagana waxa leenahay Ilaahay ka dhiga guurkiina guri qeyr qaba waagaag warqad kale oo tahniyad aroos ah oo farxad leh ayaa waxaa diraya baa la yiri Aba Maxamed Macallin Cali hooyo Shariifo Xasan Ugaas Fartuun Shidan Macow Fartuun Maxamed Macallin Cali Maxamed Macallin Cali Xuseen Maxamed Macallin Cali Cumar Maxamed Macallin Cali Axmed Maxamed Macallin Cali Cabdullaahi Maxamed Macallin Cali Deeqo Maxamed Macallin Cali Raxma Maxamed Macallin Cali Xasan Maxamed Absuge Kamas Faarax Barre Injineer Buuro Ibraahim Shariif Buullo Saxardiid Xaash Ardaale dhammaan waxa ay kala joogaan dafa caalamka baa la yiri waxaanay hambalyo iyo bogaadin ay hawada u marinayaan lamaanaha istoortay ee dunida isku xushtay baa la yiri waa Xasan Maxamed Macallin Cali iyo xaaskiisa Aamina Xuseen Xasan oo arooskoodu ka dhacay magaalada Muqdisho gaar ahaan xaafada Nageyle ee degmada Kaaraan arooskaasina waxa uu dhacay 13 bisha Febraayo aynu ku guda jirno waxaanu leenahay bay yiraahdeen noqdo kuwa isku waara oo wad qeyr qaba kale anaguna aamin ayaanu leenahay
damaskin ma gumadin magagixin ma gabluulin mangurin magabin halkeeye gabaydiina maandayn geeraradaydii iminkan gardaacho mangunaanadine mangunteedio barangugol digeedo gunta deegi aqoono waaga warqada ugu dambeysa waxay naga soo gaartay waxa uu leeyahay waan idin salaamay BBC da iyo libaadadiyaha barnaamijka magacaygu waa Shuuka Aadan buur waxaan halkaan markii hore ka salaamayaa buu wari aamino rawe waxa uu wari halka ka salaamayaa dhamaan ehelkayga iyo qaraabadeeda buu wari oo kala buur hooyada iyo macaan aamino rawe aba aadan gurey adeer bila faarax adeer abdi xakiin faarax eeda ubax faarax adeer inda yara gurey eeda bishaara faarax rujal aadan gurey bukhari aadan gurey axmed aadan gurey bila aadan gurey mushtaq aadan gurey iyo dhamaan reer aadan gurey iyo reer faarax oo abdi dadkaas oo kala jooga Itoobiya Soomaaliya Jarmalka Norway iyo Kenya ayuu leeyahay waaga gudaha barnaamijkii caawa muusiga iyo salaamaha ee aad ku maqasheen taaniyadaha dhalashooyinka iyo waliba muusiga waxaan idin kaga tagayaa heestaasi hablaha geeska Afrika iyo gobahan nafwaagiyo halka laysku gowraco halka gurda laysdaro hataan dumar ku gunya gubabo kicinayn sida galowga dhiillo ileen geesi qayrkii dirta kuma gumaade ya samo barwaqa dulka geedo ciifan hadii geedi lagu furo dalyaro iskurata gurdan caafiki dulawin ku kulanto akta garan garteediyo isu geysa ciifko gogos kan luqdiyo geda saab kan lo charo hablaha ugaro garashada codkooda qof gabo bay kiciso qalbiskiyo mashxarada gama ka ilaa